بسم الله الرحمن الرحيم وحنا هاي حلبان صادق عبد الله عبدي حلبان كترسن قلها شعبك برلمان كفدرال كصوماليا وحمان ترباينا هلكن سي أوفيشالا أما سر رسمي أو غدا واغينا هاي مشرح وتاغن قدوميها هلك قبشة قدوميها برلمان كصوماليا وجيت كي هدفك يقول لي سينا هلكن سوسو تاغو وأين عن runtii dareemay in gudoonadii inaga horeeyay oo dhan ay gabeen ho miisaankii iyo mas'uuliyadii xilkan uu lahaa sida in la helo isu dheelitirnaan hay'adaha kala duwan ee dawladda sida fulinta sharci dejinta iyo garsoorka in la helo hoggaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan isla markaana dhameystiri kara sharciyada muhiimka u ah amniga siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka waxaan rabaa in qodobadeeda gudoonka ee musharaxnimada gudoonka aan si faahfaahsan baarlamaanka hortiis uga cadeeyo anigoo aaminsan in xilibanada sharafta leh ay ugu taageeri doonaan in la helo hoggaan daacada hufan isla xisaabtan lana jaqaadi kara baarlamaanada caalamiga ilaahay idinkiis waxaan noqon doonaa oo aan idin ballan qaadaya inaan noqdo gudoon madax bannaan oo isku wada dhammaan xildhibaanada sharafta leh mana noqon doono gudoon koox ama shakhsiyaad gaar ah u xagliya waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaali la wadaago iyagoona inay garab igu siiyaan in ay muxuu ahaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba ay xildhibaanada sharafta leh ay muxuu ahaa ku wargeliyaan inaan taageerada u baahanahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed oo laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland maanta taariikhdu tahay bisha April 20-keeda waxaan buuxiyay shuruudihii musharaxnimo aan ugu tartamayay gudoomiyaha xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed shahaadadiina waan qaatay aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta aan shahaadada qaatay shuruudihiina aan buuxiyay waxaan u arkaa Soomaaliya in ay duruufaha ay ku jirto lagaga saari karo kaliya in doorasho la galo xaalad siyaasadeedu aad u guracan tahay wadan ku jira baarlamaanka iyo in la soo dhameystiro iyo ilaa madaxweynihii sida ugu dhaqsaha badan kadibna loo gudbo dhisidii dalka dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga dhursugayaan baarlamaanka 17-aad iyo dowladda soo socota waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka saara marxaladda ay ku jira wadanka oo horay ugu dhaqaaqay wadanku waxaan u rajaynayaa marka labaad waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa guddiga doorashada iyo howlwadeennada baarlamaanka oo dhan sidii hufnayd ee ay shaqada noogu qabteen baan sidoo kale ka mahadcelinayaa wabillaahi towfiiq